dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya waxa ay soo martay maraaxil kala duwan isla markaana sanado kooban ka hor waxa hoggaankeeda loo dhaariyay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyadoo la dhisay golayaashii xukuumadeed ee loo baahnaa waxana dowladdaasi ay bilowday hawl dhinacyo kala duwan oo ay bulshada Soomaaliyeed u hamuun qabeen sanadihii ugu dambeeyay dowladda uu hormuudka ka yahay Shariif Sheekh Axmed ay majaraha u haysay dalka waxa la arkay isbedel ballaaran oo ku aadan dhinacyada ammaanka siyaasadda dibadda arrimaha gudaha samata bixinta dadka barakacayaasha ee ay dhibaatada ka soo gaartay abaaraha iyo colaadda iyo dhinacyada kale haddaba bulshooyinka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa si diiran u soo dhaweeyay waxqabadka madaxweyne Shariif iyo dowladdiisa isla markaana ku amaanay dhammaan dhinacyada xukuumaddiisu ay ka shaqeysay dowladda federaalka intii hadda madaxweyne Shariif hayay waxay wax ka qabatay amniga caasimadii iyo gobolada kale 80% ayaa amnigii aad iyo aad uga qabatay waxay kaloo wax ka qabatay xiriirka caalamiga ah inay bulshada adduunka isfahmaan ee dalka yimaadaan ee dowladda Soomaaliyeedna aaminaan waxqabadkeeda markay arkeen aan hadda ka hor dhicin in ra'iisul wasaare ama dadka madaxa ee dalka yimaadaan safaarada ka furtaan amnigiina aad iyo aad ay uga shaqeysay oo meeshan u adeegnay dibadaha inaan shirar ku qabsano inaan dalkeena dhexdiisa shirar ku qabsano intaasoo kuma qof yimaadaan waxyaalo badan aan la soo koobi karin ay dowladdan qabatay waxa weeye amniga hadaan u soo qaato 80% amniga dalka gacanta ayay ku dhigtay 20 ayaaray 20 kan insha Allah wala dadbiya waxna way ka qaban doontaa sanad ama 3 sano hadda madaxweyne uu hayay waxba lagu ma qaban karo awood inta laakiin aad iyo aad ayuu dadaalay madaxweynuhu markaan ku bilaabo dowladda Sheekh Shariif waxaa la oran karaa dowladdii ugu fiicneed 22 sano ugu dambeeyay xukuumadii Soomaaliya oo ku meel gaarka ah dowladda Soomaaliya dowladda ugu fiican bay wax badan bay qabatay Sheekh Shariif dowladdiisa waa gartay mid hadaad noogu tilmaamto dhanka ammaanka markaan ku hormaro horta dalka Soomaaliya waxa ugu dhib badan maanta haysto waa ammaanka maanta waxaan oran karnaa 22 sano aan soo gudubnay dalka Soomaaliya meeshii ugu fiicneed ayuu maray markii ammaanka marka aan gudub galo ammaanka wax badan bishaan hadda August aan ku jirno maanta 4 ama 3 ah sanadkii hore saacadaas oo kale ammaanka meesha hadda uu joogo ma joogo markaas meel xun baa maray maamulada iyo dawladda isku ma fiicneen dawladda gobolada badan kama talin jirin waxay ka talinaysay wadada ee Maka al-Mukarrama ee madaxtooyada Ceelboorka isku xir madaxda sida madaxweynaha kale markuu dhoofay Ceelboorka ciidamada Amazon baa galban jiri waa la weerari jiri madaafiic bay al-shabaab ku weerari jireen dhibaato badan bay kala kulmeen laakiin hadda waa aragtaa goboladii oo dhan labada shabeellooyinka hadda waa ka ciidamada horumar bay ka sameeyeen magaalada caasimadeeda hadda waxa la oran karaa 22 sano magaalada Muqdisho maanta ammaankeeda waxaan dhahi karnaa 95% aad buu u fiican bismillaahir rahmaanir rahiim aniga Cabdiraxmaan Siib Usmaan arinta ay weydiiseen oo ah madaxweyne Shariif xukuumaddiisu waxay ku tallaabsatay horumar aad u baaxad weyn labadii 3 sano uu shaqeynayay oo ugu horeysay sanadkii ugu dambeeyay marka waxaan u maleynayaa inay horumar badan ku tallaabsatay ammaanka maxaad ka xusi kartaa dhanka ammaanka waxaan ka xusi karaa in ay xiraysay magaalada Muqdisho oo ay haysteen qolyihii nabadiidka ahaa inay ka xiroobeen haddana ay dawladda ay ka taliso dhammaan magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa dadweynaha reer Boosaaso qaarkood oo kula kulanay goobahooda shaqada ay noo sheegeen in sanadihii koobnaa ee madaxweyne Shariif kursiga ku fadhiyay la qabtay hawl ay ku fashilmeen madaxdii hore ee xilligii burburka kadib xilalka qabatay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Maxamed Abdulcasiis Abdullaahi waxaan joogaa magaalada Boosaaso dhabaantii xukuumadda dowladda federaalka gaarka ee Soomaaliya ee hogaaminayo mudane Sheekh Shariif Axmed waxaan oran karaa waxqabad badan ayay qabatay Soomaaliya intii muddada ahayd gaabnayd ee ay kursiga joogtay waxyaalaha aan xusi karno ee ay maanta ku tallaabsatay ummaddaas ama dowladdaas waxa weeye arrimaha amniga oo ay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inta lagu ka xoreysay al-shabaab iyo qolooyinka kale ay isku hayeen waxa kaloo xusi karnaa in ay kasbatay taageerada caalamka bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa la yiraahdaa Xasan Ilmaguure waxaan ahay reedka ku noqon deegaanka Puntland aan magaalada Boosaaso runtii intaan kala socday
muddada xilku hayay madaxweyne sheekh axmed waxyaalihii ku tilaabsaday iyo guurihii uu gaaray iyo caqabaduhu la kulmay habku u adeegsaday si uu u gudbo runtii waxyaalaha fiican bay hayeen waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan muddada 21 sano ee dalku burburka ku jiray intii la dooranayay madaxweyne ku-meel gaar ah oo soo maray dalka waxaan dhihi karaa waa madaxweyne keliya oo u guntaday inuu dalkan ka saar dhibaato ku jiro dhinacyo badan sida dhaqaalaha oo kale kor u qaaday amniga oo kale barnaamijka road map oo kale oo daraadii nabadda ama tubtii wadada saxaad oo loo gudbiyay ku-meel gaarka. dhowaan waxay dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya dhamaystirtay hawsha dastuurka cusub ee yeelanaysa dowladda Soomaaliya waana dastuurkii labaad ee hesha dowladda Soomaaliya xilligii xorriyadda kadib iyadoo taasina ay ku amaaneen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso dowladda uu horboodayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. runtii asagoo markii sameeyay dastuurkii Soomaaliya oo runtii kii 60kii inoogu dalmay dastuur Soomaaliya yeelato si aan ugu baxno ku-meel gaarka marka waxaan dhihi karnaa walow uu la kulmay caqabado badan runtii soo wajahay bulsho gudaheeda waa ogtiin maalintii la doortay Sheekh Shariif Muqdisho fila Soomaaliya waxaa soo weeraray maalin kasta oo u joogay 100 kiilo 100 tallaabo al-shabaab maanta ma ogtiin Muqdisho laga xoreeyay gobolladii dhexe iyo kuwii gudaha jubbooyinka shabeellooyinka oo dowladda federaalka gacanta ku hayso sida Bay iyo Boqol oo kale ayadoo intaas ay jiraan caqabado badan oo la kulmay mar kasta laakiin runtii uu gudbay wuxuu u gudbay inuu u tallaabsado maanta inuu Soomaaliya u keeno ayadoo 21 sano qurbo ku jiday dastuur Soomaali xeer ay ku dhaqmaysa ah kana saaro ku-meel gaarkii runtii waxaan dhihi karnaa marka waa guul u gaaray. si kastaba ha ahaatee dadweynaha reer Boosaaso ayaa ku tilmaamay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed haliyay Soomaaliya u kacay xilli ay baahi weyn u qabtay shakhsi uu damqaya cadka Soomaalinimo Soomaaliyana ka saara dhibaatada taariikhduna ay xusi doonto.